waxaanu halkan u nimeynaynaa fariin la wadaagno ka soo baxday xukuumadda federaalka Soomaaliya dadweynaha Soomaaliyeed ee meel joogan shiray isugu yimaadeen wasiirada wasaaradaha qaabilsan ka hortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 oo uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble warbixin dhameystiran lagaga dhageystay bahda caafimaadka oo ay hoggaaminaysay wasiirka caafimaadka wasiir Fuusiya Abikar Nuur iyo khabiirka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Dr. Maxamed Maxamuud Fuuce sidoo kalena ay tixgeliyeen baaqyada istaba-joogga ah ee ka soo baxaya qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimaadiinka ganacsatada bahda waxbarashada aqoonyahanka indheergaradka haweenka iyo dhalinyarada isla markaana ay la tashadeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ay xukuumaddu soo saartay amaradan in la fasaxay shaqaalihii rayidka ahaa ee dalka marka laga reebo shaqaalaha mahuraanka ah ee aan laga maarmi karin ilaa amar dambe shaqaalaha muhiimka ama koorka ama essentialka la yiraahdo ee aan shaqada looga maarmi karin marka laga reebo shaqaalihii kale ee rayidka ahaa waa la fasaxay ilaa iyo amar dambe xaaladdu iska bedelayso in gabi ahaanba la joojiyey isu imaatinnada iyo isu ururka bulshada inay waajib tahay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afsaar ama mask in la joogteeyo kala fogaanta masaafada dadka hadday gaadiidka tahay hadday maqaaxiya tahay meel kasta in masaafo laysu jiro ama goobaha shaqada in la yareeyo isu socodka gobollada iyo safarada laga maarmi karo in masaajidada wax goobo cibaado bulshaduna ay si joogto ah isugu timaado lagu dadaalo kala fogaan afdabool iyo nadaafadda oo kor loo sii qaado in ciidamada amnigu ay u xilsaaran yihiin dhaqangelinta go'aamadan ka soo baxay golaha wasiirada goobaha waxbarashada gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ciyaaraha waxaa loo xakamayn doonaa si khaas ah dhammaan go'aamadani waxay ku salaysan yihiin khataro iyo xaalado ay inooga warrami doonto wasiirka caafimaadka Fuusiya Abikar Nuur islamarkaana uu tixgeliyey golaha wasiirada qaar ahaan wasiirada u xil saaran xakamaynta iyo la dagaalanka COVID-19 ugu dambeyn aadna isu nax dadkaagana u nax ilaahay haynaga badbaadiyo xanuunkan COVID-19 ee soo laba kacleeyey waa mahadsantihiin waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka intaanan horta wasiirku aynu uga warramo su'aalaha waa ka jawaabayna marka Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet